maanta farxad gaar ah bay nootay hadaanu nahay madaxda gobolka iyo madaxda degmada Laascaanood sida quruxda badan leh ee ay noo soo dhaweeyeen reer Boocame iyo reer Fardhidin iyo dhammaan deegaanka hoos imaada degmada Boocame waxa aad muujiseen lixijicilada aad u qabtaan dalkiina Soomaaliland ma cabir karno maanta shucuubta iyo farxadda dhammaan madaxda halka maraysa ma cabir karno waxaan Ilaahay ka baryayaa waxaan maqli jiray 10 isku caloola Ilaahay ma qadiyo maanta roobki insha Allah taala inuu ina helayaan Ilaahay ka rajaynayna waayo waxaan arkaa Boocama waxaan ku soo arkay waxaan Fardhidin ku arko intaasoo makhluuqada oo isku caloola oo isku shucuuba oo isku sii jibaysan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo reer Boocama waajibkiini waad gudateen reer Fardhidin waajibkoodi waa guteen waxaa haray waajibkii dawladda waxaa haray waajibkii xukuumadda waxaan rajaynaynaa in wixii aad xaq u leedihiin aad heli doontaan deegaankan Fardhidin baahiya aasaasiga ah ka jira iyadoo dawladdu wakiilinooga yahay gudoomiyaha gobolku waad heli doontaan ku bishaareysta maantana meel wacan bay arrintu inoo maraysa waxaan rajaynaynaa nasabnimada iyo wanaaga iyo dadnimada iyo gobolnimada reer Boocama iyo deegaanka ka muuqata intii aan dad arkayay aan dhul marayay waxaan u malaynayaa dadka ugu dadnimada fiican ee ugu qadiyada fiican ee ugu midnimada fiicanna tihiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay midnimadiina idin ilaaliyo dawladana waxaan ka rajaynayaa anoo baaq horena madaxweynaha u diray haddana aan ugu celinayaa wixii deegaankan ay xaq u leeyeen inay helaan in cid matasho ay helaan waxaan mar labaad u mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka Sool oo isagu fikir ka lahaa hiyarna yara kaftabe deegaankan cid xukuumadda ku matasho markaynu dhul baahantaan ilaahna iska reebreebno ma ilaahayn dhul baahanta ayagay kale way ka xishimaysan jirnayo dawladda idin maana soo gaarsiin jirin maanta ninka gudoomiyaha baadeerkii jabiyay oo xishimaysigii jabiyay oo dawladda idin soo gaarsiiyay waxaan rajaynaynaa isagana inaad u mahadnaqdaan waayo waxa qofkan bilaadanka u mahadnaqin Ilaahay inuu mahadnaqo markaan sidaa leeyahay waan idin ka xishimaysan jirnay markaan leeyahay dee dadka sidaa shucuurtoodu tahay ee sidaa u qiiraysan ee armaanta ka hor loo iman miyaanaan idin ka xishimaysanayn maanta aynu wada jaan qaadno aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed